دبل النساء داود عمر شرع او عيل كغبا كفتن اسكو بدل قعن قاد دحمر اسق يا صاحب كي سلاد ابو كر محي الدين او اي كو ودتر صنايين نساء يا كنتين شن حبدود او مدح او غدفتو صاحب كي مر اي ود سمي جيرين مقالده تيك توك محكمه درجه كوباد يا ما انت غرسوريس دلك او ايديسنها او كيهي داود عمر شرع حسين دبنان او كيهي صاحب كي سلاد ابو كر محي الدين كاسو سجال اللباتن كي بيشي كوية تمنا دا اللبادو كون سدحي اللباتن كا كدعي دق مدى يخشي دو قبل كبنادر نكاس لانا قدلي ومانا الدلين ان عداود نقدح حيسي يوحرا واني اسيق نقدح حي مجرم حقي سو صور غاق اسل مركي برتو دونت برتو مركو دونت انينا وحنا قسنا حرشورا وانتي يرتا دو قعقات كي يوحي انا حنا قسن حنا قدرت نكاس يقول عدتلي ما هم وح وطلقل اما كس كلاو saaxiibadood oo iyagana ka tirsan hay'adda NISA ayaana maxkamadda la wadaagay wixii arkeen wiilkana ah xogaa dadka waa kaftama soo ma wuxuu yiri in dhoola tawra habeenka xabad u jeedi amal midkana dhahay aniga ma ilaa in dhoola marka waxa dhahay marxuun kale oo naxariistay darbaaxshay rumari darbaaxshay rumari wiilkan waa xanaaqay marka hadii uu xanaaqay wuxuu yiri way noo taalaa ana ma iga aan qaaday amal waxa dhahay midkan ana ma iga aan qaaday yaa ka bedeli karta marka anagana meesha gubjuga ahaynay oo maaha kuwada quraacnay markaas aan kala celinay waxaan dhahnay tali unuga jooga waxay jiraa bax shaqadiina kala gala midkan iyo mid kale haday oo isna markaatiga labaad kamida mid meel hal meel isku qornay marka bax wara labadiin bixay meesha ka soo tagteen oo shaqada ka fadhiideen taga shaqada ani yarkan hal meel ku qornay goobta way fadhiisane goobta midka way fadhiisane ay muddo 15 daqiiqo ka bacay oo ugu soo kacay suuliyi aad u yiri okay waana suuliyi soo galo soo baxay markii yarka dhimanaya tali unuga u dhaxay markaa tali uu tali u tagay tali markuu u tagay uu yiri ay waxa doonnaa jalato kadibna uu imaaday xabad lay ku bilaabay noo salaad markaa uu imaaday ninka waxa u dishaan dhahay ninka waxaanu jeeyaa u dhahay inaad dilay u maleeyin lagu jawaabo ninkaan inaan dilaa uma maleynayn waa xanuujinay baaraha kiiska ayaa isagana maxkamadda waxa uu la wadaagay wixii kiiskan ugu soo baxay eedeysanaha wuxuu weerar ku soo qaaday marxuum Salaad Abuukar oo goobtiisa shaqada fadhiyo wuxuuna ku dhuftay shan baalooto shantaas baalooto oo marxuumku u geeriyooday natiijada baarista waxaa noo soo baxday eedeysane Daa'uud Cumar Shire inuu u geystay marxuum Salaad Abuukar dil bareer ah ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida Cabdi Baasid ayaa maxkamadda ka codsaday in dil toogashada lagu xukumo eedeysanaha waxa ay marxuumka iyo eedeysanaha dhex maray waxay ahayd afdhaaf iyo gacan qaad bis taasoo lagu yaqaanay ciidan inay is-gacan qaadaan ama ay murmaan muranka kuma uusan eekaanin taliya unugii ciidanka xukumaayay waa uu kala dhexgalay wuu heshiisiyey ciidankii waa uu kala diray waajibaaduna uu kala diray xataa labadoodu waa uu kala fogeeyey balse eedeysane Daa'uud Cumar kuma uusan eekaanin ama amiirtii taliyihiisa iyo dhexdhexaadintii taliyihiisa kumaysan filnaanin wuxuu cuqdad uu ka sii qabay wixii dhex maray isaga iyo marxuumka isaga oo been ku anducunaya in uu aadi doono suuli ama masquul ayuu wuxuu saaxiibkiisa shaqo wadaaga ah uga soo dhaqaaqay inuu mashquul aaday kadibna taliyihiisa u sheegay in uu ka doonanayo dukaanka cabitaan dukaankii markii uu aaday dukaanka goobta dukaanka cabitaanka uu ka doonanayo marxuumka ayaa shaqada ka lahaa goobtii marka uu aadayna marxuumkii uu dhahay maxaa iga soo marxuumkii uu hadalka dhameystirin ayuu shan baalooto madaxa ugu dhuftay maxkamadda horteeda waxaan keenay maragyaal waxaan keenay warqadda cadeynta dhimashada waxaan keenay sawirada goobta waxaan keenay dhammaan dambi muujin marag muujin iyo maragyo intaba waa keenay iyo baaraha kiiska intaas waxaa dheeraa oo taliyaha asaga xukumaayay asaga iyo marxuumkaba xukumaayay oo maxkamad doorteedana ka sheegay baaritaana u sheegay in uu lahaa balwad maandooriye maandooriyahaas uu isticmaalayna waa daawo ama kiniini loo yaqaano tramadol mudan guddoomiye garsooreen maxkamadda sharafta leh tramadol kiniinka loo yaqaano uu ka raadinayay sakhrad ama uu isticmaalayay maandooriye ahaan maxaa loo isticmaalaa asalkiisa
waxaa loo isticmaalaa qof xubin go'day qarax la kulmay lug ama gacan ka go'ay dhaawac kan ugu culus ku jira waxaa kale loo isticmaalaa qof saalada saaran oo qalliin ku socdo kiniinigaas qofka intuu isticmaalay raaxo ka raadinayo iskaba dhaaf mas-uuliyad uu shacab iyo qaran iyo ummad soomaaliyeed uu qabtee naftiisa xataa mas-uuliyad kama noqon karo waa kayr mas-uul halahaas haddaa ugu imaano waa gacan ku dhiigle arxan daran wuxuu ku jawaabay saaxiibkiis markuu shanta baalooto ku dhuftay inuu xanuunsanaayo iyo in kale aan fiirinayo taasaa caddaynaysa inuu daroogaysnaay oo uu taraamadool ka dhargay kadibna uu isku qufulay oo uu gocday gacanqaadkii saaxiibkiis mar hore u gacanqaaday saasna uu shan baalooto ugu dhuftay haddaba mudane guddoomiye garsoorayaal maxkamadda sharafta laano waqtigeeda dhowraayo waxaan maxkamadda sharafta la ka codsanayaa mudane guddoomiye garsoorayaal oo dilta usha lagu xukumo maxkamadda sharafta la waa maadsantahay qareenka eedaysana ayaa isagana dalbaday in dembiga uu galay loo fududeeyo haddaysan jirin calaabad hore iyo daandaansi hore iyo baagsi hore haddaysan jirin un keliya maalintaas dhacdo dhacday kaftanka uu ka dhashay kaftankiisna gacanqaad uu ka dhashay gacanqaadkina xanaaq intuu ka dhashay dhimasho ka timid natiijadaasi maxay noqon kartaa mudane guddoomiye garsoore mar haddii uu cad yahay kiiska qiraalna uu yahay oo eedaysanaha uu yahay anigu waan geystay waan dilay ninka saaxiibka ah gacanta iga gaadhayna gacan ku talagal aan u geystay ma ahan uu leeyahay maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay noo fiiriso qodobada 121 ee xeerka ciqaabta soomaaliyeed lala akhriyey 18 ee xeerka ciqaabta soomaaliyeed inay noo fiiriso qodobadaas noguna naxariisato maadaamuu nin da'yar yahay ilaalada qaranka iyo dowladda uu shaqaynaya duruufta lagu jirana uu ku shaqaynaya aan garan karno maxkamaddana imaasanta maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa in la ii fiiriyo qodobada fududeeyay ciqaabta si aan u difaaca dalkayga mar labaad uguna shaqeeyo qarankayga guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida xasan cali nuur shuute ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda